sidoo kale bandhigan quruxda badan waxaan leeyahay farxada ii tahay inaan ka soo qayb galo. waxaan kale aan idin leeyahay waxaa weeye degmooyinka hadda magaalada nabadda ka jirta iyo quruxdeeda waa aragteen. annaguna haddii aan haysano dhanka fanka, waxaan aaminsanahay in waddanka quruxdiisa iyo bilixdiisa intaba aan soo bandhigno si loo arko in ay nabad ka jirto magaalada quruxdeeda, nabaddeedana loo arko. ma aana in dhanka xumaanta laga tusa keliya dadka. marka intaasaan ka qayb qaadanahay.